شروعه كر لو قاضي حنانك عدالة عرورته هي هذا الدولة جارهان ودهان يجارهان هي هذا قرصورك وسجارة وتعبني شرع يعني شرع يعني مكملي أي شروعه إن بدأ للسبيي كان مدى شرعية وزارة عدالة وجوجية حولها ورتبية أوله حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية شرعية روحة لغمة العرب هند الشرعية كعدالة الدائية الصومالية وشرعية كوبا سقال يصد غلط وحون قيح يا حنانك لو محكمة دين أيوه دائية شرعية خلافته شرعية روحة كسر يسني هاي راعة يوحك بدلك lagu sameeyay sharciyada hore ee cadaaladda ayarta sharci lambar 13 ee soo baxay 8 Maarso 1970 ee maxkamadda ayarta iyo dhaqanxirinta kaasoo ahaa mid aad u kooban inta badan la ku saleysan maxkamadda ayarta iyo dhaqanxirinta sharciga waxaa lagu faahfaahiyay wax kasta oo loo arko inay muhiim u yihiin cadaaladda ayarta yeyo lug ku dhigay qodobo laga marmaan u ah cadaaladda ayarta Soomaaliyeed ujeedooyinka sharciga waxa kamida koow asaasida wada shaqeyn cad oo ku saleysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta qabashada dacweynta dhaqan xilinta ciqaabta ama xabsiyeynta daayarta gudaha dalka Soomaaliya labo in la qadariyo culayska maskaxda iyo midda jirka ee daayarta lana siiyo adeegyo dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda saddex in la aasaaso xarumo dhaqan xilin gaar ah oo lagu xanaaneeyo daayarta maxkamadeynta kor iyo kadib sharciga cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo kala ah wuxuu abuurayaa maxkamada caruur labo wuxuu dhisayaa laanta caruurta ee booliiska saddex wuxuu dhisayaa xarumaha dhaqan xilinta caruurta afar wuxuu jiraynayaa nidaamka weexinta caruurta ama loo yaqaano diversionary program shan wuxuu dejinayaa habraacyo gaar u ah oo lagu maxkamadeynayo daayarta maxkamadaha caruurta iyo faahfaahintoodu waxay tahay sida ku cad qodobka 8-aad ee hindisahan sharciyan wuxuu abuurayaa maxkamada daayarta oo laba darajo ah qaybta caruurta ee maxkamadaha labada darajo waxay ka koobnaanayaan guddoomiyaasha maxkamadaha labada darajo sharciga cusub wuxuu abuurayaa maxkamada da'da yar ee degmada maynta da'da caruurta wa age verification caruurta waxaa jirta caruur badan oo lagu muransan yahay da'dooda maadaama uusan jirin raadraac dowladeed ama documentation oo caddaynaya dhalashada caruurta sida ku cad qodobka 23 ee hindisaha maxkamaddu waxay tixgelinaysaa go'aaminta da'da ku saleysan ee baaritaanada caafimaad go'aan waxaa ka gaaraya
baaritaan ka caafimaad ayaa daada qiimeynteeda go'aanka gaaraya. Haddii baaritaanada caafimaad kadib ay soo baxaan inay weli jiraan mugdiyo ku aadan da'da eedaysanaha ee saxda ah, eedaysanaha waxaa loo maxkamadeynayaa sidii da' yarta. Waxaa waaye waxa la yidhahdo waxaa lagu khaldamayaa dhanka cafwiga ama cafwiga la yidhahdo lagu khaldamayaa. Xarumaha dhaqan celinta da' yarta si loo dhowreeyo halbeegyada ilaalinta xuquuqda caruurta waa in caruurta khilaafto sharciyada ciqaabta aan xabsi lagu haynin. Oo dhaqan celin loo weeciyo sharcigan wuxuu abuurayaa xarumaha dhaqan celinta da' yarta oo ka kooban laba heer sida ku cad qodobka 29aad. Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da' yarta heerka koowaad oo shaqadu u tahay siinta maxkamadda da' yarta, laanta booliiska da' yarta iyo wasaaradda cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da' yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da' yarta iyo laanta booliiska da' yarta. Isku duwidda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa caruurtaas dhaqan celintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqan celinta da'yarta heerka labaad oo shaqadu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn waa markii la xukumo kadib. Dhaqan celin ku samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqan celinta. Horumarinta iyo dhiirigelinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha iyo waaxyaha ee ku aadan ujeedooyinka lagu xaqiijinayo in la siiyey da'yarta daryeelo ku filan oo ku habboon dhowrid iyo adeegyo hufan. Dhiirigelinta caafimaadka, is-ixtiraamida iyo amni ay da'yartu ku helaan xaruntooda. Sharciga waxaa la diyaariyey kadib markii caqabadaha cadaalad da'yarta aada ugu soo bateen guud ahaan dalkeena Soomaaliya, ayna dhacday in dowladda Soomaaliya lasoo weydiiyey su'aalo badan oo la xiriira tallaabada sharci ee dalku ka leeyahay arrintan. Sharciga wuxuu caddaynayaa dembiyada ay galaan caruurta da'yarta iyo ciqaabta ka dhalan karta iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya uga hortagayso faldambiyadaas. Ugu dambeynta, sharcigan wuxuu faahfaahinayaa hannaanka maxkamadeynta caruurta, dacwad qaadistooda iyo maxkamadaha awoodda u leh dhageysiga dacwadahooda. Mudaneyaal mar weyn, waa mahadsan tihiin hindi sharciyeedka caruurtiina ka akhrisay wasaaradda cadaaladda. Waxaan rajaynayaa inaad gudbootiin waajibkiina aadna noo ansixin doontaan. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.